wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo kulankaasi lagu xusuusanayo dadkii reer Soomaaliland ee ku dhintay xasuuqii taliskii macanka gaaha ee Maxamed Siyaad Barre xus ugu qabatay magaalada Hargeysa kulankaasi waxa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale xubno ka socday ururka IBOF iyo marti sharaf kale wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland magan Cabdiqani Maxamed Caateeyo oo kulankaasi furay ayaa u mahadnaqay dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxa sharafiya caawa bisha tahay 15 bisha istaalada 2018 ka inaan kulankan isugu nimaadno oo aan ibafurkiisii iyo gunaaradkiisaba qayb ka ahaado waxa ugu horeen mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulanka muhiimka ah ee ku saabsan xasuuqii iyo tacadiyadii loo geystay dadka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aynu caawa halkan ugu wadaagna xusuus lama ilaawaana ah iyo cadeymo muujinaya xasuuqii idinku arkay wixii ay soo bandhigeen ee tiimka EBF dad shuyuuqa oo ilaa tusbaxyadoodii wax ogeysta in la aasayagoo nool waxa Ilaahay mahadi ah in maanta dalkeenu maray marxalad ku qotan dowladnimo taabagal ah Maxamed Daahir wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Liban Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa si weyn u sharaxay xasuuqii taliskii Maxamed Siyaad Barre uu u geystay shacabka reer Soomaaliland maaha taariikh ay cid gaar ah ku durano waa taariikh lagu durayo maamul cid waliba ay ka tirsanayd oo aan cid gaar ah inaan ku durayn ujeeddada laga leeyahayna in la dhowro xuquuqda bini'aadamka arrinkani intii dadka laynteedu intaanay bilaabmin dadka waxa lagu sameeyey markii ugu horeysay xasuuq dhaqaale oo imkaaniyaadka dhaqaale oo dhanba lagala dagaalamay hadday noqoto inay maalgashi helaan hadday noqoto inay wax la soo degaan iyo hadday noqoto inay hantidooda haystaan waxaa xaqiiqa ah in gobollada Soomaaliland oo dhan iyo degmooyinka Soomaaliland oo dhan iyo meelo ka mid a Soomaaliyaba ama Muqdishoba laga helayo astaamihii iyo xabaalo wadareedyadii muujinaya xasuuqa ama genocide-kii ka dhacay Soomaaliland ee uu geystay taliskii daabuudka ahaa ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre Professor Cabdisalaan Yaasiin oo xuskaasi loo qabtay dadkii reer Soomaaliland ee ku nafwaayay xasuuqii taliskii macanka gaaha ee Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu sheegay in ummadda reer Soomaaliland ay doonaysay walaalnimo hase ahaatee loogu abaalguday xasuuq iyo in la baabi'iyo dowlad baanu ahayna danteena laba diiday guuri ayuu timcaday dowlad baanu ahayna danteena laba diiday dowladnimadii oo saxaabada ku sida u geeyay ugu abaal guday in ay maajidoodii caruurtoodii boqolaal u laayeen iyagoo isku xirxiran waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya kafaak intaas aydu ku filan maarti markhaati inaanay Soomaaliland idin soo socon madaxweyne ku xigeenkii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan aw Cali Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay mar dambe dhici doonin in si yar oo fudud lagu beer la xawsado mar dambe shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo hore loogu dagay walaalnimadii ay ka doonayeen dhanka Soomaaliya 1960-kii mid aanu qaadan karayno maaha inay tiyo kale soo noqoto oo la isbeer la xawsado oo Soomaali cidda kale kaxaysay waa la yaqaanaa kala geysay Soomaali nacayb naguma jiro Soomaali nima jacayl dowladayadii aanu halkan June 6 iyadoo sidii u duuga waa nagii geynay Soomaali jacayl bay naga ahayd walaalnimay naga ahayd waxaa laga faa'iiday isku tagga ah waxaa laga faa'iiday xasuuqa ومولد محمد سعيد سم نيوز تيفي مقالة هرقيسة